hawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saar gombeelka furo daa wararkii ugu dambeeyey israsaasaynkii xoogneed ee maanta kismaa ay ka dhacday ayaa waxaa kasoo kordhay warar xooggan islamarkaasina waxaa la sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay israsaasayn u dhexaysa seeraar ninka lagu magacaabay horey isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha jubbaland xilligii doorashadii axmed madoobe islamarkaasina ilaaladiisa iyo ilaalada taliyaha ciidanka jubbada hoose ayaa halkaasi isku food saaray islamarkaasina dadka qaar ayaa argagax gaaray waxaana uu dagaalka uu ka dhacay agagaarka isgoyska siinaha iyo magaalada kismaayo si kastaba ha ahaatee laamaha amniga ayaa ilaa iminka warar rasmi ah kasoo saaray laakiin warar hordhac ayaa kasoo baxay halkaasi oo risaasayn xooggan ka jirta xilli axmed madoobe qeybaha ka mid gobolkii gado laga soo wada qabsaday ayaa waxaa la leeyahay axmed madoobe keliyah waxaa u dhiman in loogu yimaado magaalada kismaayo islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya madaxweyne farmaajo khayre ay damacsan yihiin in ay si xoog ah kursiga ugu duulaan islamarkaasina ka hor inta aysan ayaga filla soomaaliya banaynin ay halkaasi soo taagaan maamul ee ayaga aaminsan yihiin islamarkaasina beesha caalamka u sacbiyaan halkaasi xildhibaano ay rabaan ay kasoo baxaan si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray magaalada kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay haatan degan tahay islamarkaasi ciidamadii isdagaala halkaasi la kala qaaday dad ku sugan kismaayo oo goobjoog ah waxa ay sheegeen ciidamo daabacsan seeraar ay difaacyo ay ka galeen aaga gurigiisa oo ku yaala isgooska siinaha islamarkaasina ay isku dhow yihiin labada guri ee taliyaha weerarka soo qaaday dhinaca kale ciidamada jubbaland ayaa lagu arkayaa wadooyinka muhiimka u ah magaalada kismaayo iyagoo sugaya ammaanka islamarkaasina xilli la filayo inuu maanta ama saacadan ama iminkaan hadlayna uu soo degayo Donald Yamamoto oo ah safiirka soomaaliya u fadhiya dalkaasi maraykanka mararka qaar waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ah oo dhacaysa mana jirto sidii hadaaye inay wax yihiin islamarkaasi iyo in kale mana la oga inay iminka ciidamadii iminka israsaasiyey ay dib isugu soo laaban doonaan dhinaca kale laamaha amniga jubbaland ayaa laga sugayaa inay war saxa ka soo saaraan wixii maanta shaqaaqooyin halkaasi ka dhacay magaalada kismaayo islamarkaasina khasaaraha dhabta ay soo gudbiyaan si kastaba ha ahaatee dad goobjoogayaal ayaa waxa ay leeyihiin israsaasayntii aad ayuu xooganeed dadka reer kismaayo ee hadda nabadeed dadka kismaayo ayaa ah dad nabadeed islamarkaasina waxay sheegeen inay argagax badan ka dareemeen israsaasayntii xooganeed ee maanta ka dhacday xilli la sheegayo in goobaha ammaanka si weyn loo sugay islamarkaasina axmed madoobe uu la tacaalayo sidii uu gobolka gedo isaga saari lahayd dowladda federaalka soomaaliya lama soo tebin weli khasaaro ka dhashay israsaasayntii maanta ka dhacday agagaarka isgoyska siinaha iyo magaalada kismaayo halkaasi uu fadhi u yahay axmed madoobe islamarkaasina difaac weyn kaga jiro dhan kasta oo dowladda ay kasoo wararto dhinaca kale kaftan siyaasadeed oo ka dhacay kulankii maanta ee maqaamka muqdisho looga hadlay islamarkaasina xaalad aad u adag looga hadlay waxaa ka dhacay kulanka maanta magaalada muqdisho looga hadlay arrimaha maqaamka caasimada ee muqdisho kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya duqa muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo aada caan u ah waxyaabaha kulanka looga hadlay kasokow warbaahinta ogaatay kasokow waxaa jira kaftan siyaasadeed oo laisweydaarsaday islamarkaasina laisldhexmaray wasiir saalax axmed jaamac oo ah wasiirka dastuurka dalka ayaa sheegay inay dadka reer muqdisho yihiin kuwa damiir adag islamarkaasina uu ku sheegay duqa xamar oo u jawaabay ayaa yidhi waxaan u fahmay warkaaga wasiir inaan dadka gobolka banaadir yihiin kuwa aan damiir lahayn ayaan u fahmay wasiir qorfaan oo ah wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya oo dhexdhexaadin sameeyey kaftanka siyaasadda ayaa sheegay in muhiimad tahay xamar inay hooyadii dalka tahay ee qof walba naas nuujinaysa ayuu yidhi hore dadka banaadir dega waxay u badnaayeen in xuquuqdoodii la siiyo si ay hay-adaha dowladda kuraas ugu hadlaan si dad ku matala ay helaan gobolka banaadir si kastaba haatee warbixintan ayaa dib kasoo daabici doonaa maadaama ay tahay kaftankani loo arki karo mid jeesjeesa islamarkaasina warbaahinta qaar ay sheegayaan dhinaca kale shir u dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya oo iyo dowlad goboleedyada oo markii ugu horeysay iskhilaafkii kadib ka furmay magaalada muqdisho waxaa maanta magaalada caasimada ah ee muqdisho ka furmay shir weyne u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka dalka kaas oo looga hadlay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda dalka shirkani oo ah mid sanadle ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay xukuumadda soomaaliya gaar ahaan wasaaradda cadaaladda kaas oo loo qabanayo la qabanayo sanadkii labaad inta ay dowladda federaalk farmaajo jirto sidoo kale waxaa shirka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe xubno ka socday maamul goboleedyada dalka iyo marti sharafeed kale oo arrintaasi aada u daneynayay arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah caqabadaha ka jira garsoorka hufnaanta cadaaladda iyo waxyaabihii ka qabsoomay ballanqaadyadii hore ee hore loo sameeyey
waxa kale oo shirka arrimaha garsoorka looga hadli doonaa higsiga sanadka soo socda ee 2020-ka iyo waxa ay tahay in la qabto si loo horumariyo cadaaladda dalka ayaa yiri shir weynaha oo sanadkiiba mar la qabto ayaa 2020-ka ku soo aaday iyadoo ay weli caqabado badan ay ka jiraan dhanka garsoorka gaar ahaan maxkamadda sare ee dalka si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa dhowr mar waxa uu ku celceliyey in la sameyn doono cadaalad islamarkaasina halkaasi lagu soo daabici doono ama si la dardargelin doono garsoorka dalka islamarkaasina ay tahay mid biyo kama dhimcaan ah si kastaba ha ahaatee inta ay dowladda federaalka soomaaliya jirtay ayaa la leeyahay weli wax garsoor ah halkaasi lagama qabanin maadaama ay dadka si weyn u hadalay halyaan in halkaasi wax garsoore oo jirin dhinaca kale madaxweyne erdogan oo hanjabaad culus hawada u marsiiyey isagoo aad u caraysan madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan ayaa hanjabaad culus mar kale hawada u mariyey militariga taliska dalka siiriya kadib weeraro lagu dilay ciidamo ka tirsan militariga turkiga oo ka dhacay gudaha dalka suuriya erdogan oo wejigiisa caran badan ka muuqata ayaa sheegay in militariga dalkiisa ay cirka iyo dhulka ka weerari doonaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada siiriya haddii ay mar kale waxyeelo gaarsiiyaan ciidamada turkiga ayuu yiri madaxweyne erdogan ayaa sheegay in turkiga ay ka go'an tahay inay ciidamada dowladda siiriya ka durjiyaan goobaha kormeerka ee gobolka waqooyiga galbeed ee idlib ka hor dhammaadka bisha febraayo ayaa la yiri turkiga oo xulufo la ah qaar ka mid ah mucaaradka kasoo hor jeeda dowladda madaxweyne bashaar al asad ayaa tallaabadii qaaday weeraro jawaab ah kadib markii ciidamada siiriya ay duqeyl ka dhacday idlib ay ku dileen 13 askari oo turki ah oo 10 maalmood ee tegay haddii dhaawaca ugu yar la gaarsiiyo ciidamadeena waxaan halkan ugu dhawaaqayaa ayuu yiri inaan ciidamada siiriya ku beegsan doono meel kasta oo ay joogaan ayuu yiri madaxweyne erdogan xiisadda idlib ayaa sidoo kale dhaawacday xiriirka ankara iyo moscow wakaaladda wararka ee taas ee siiriya ayaa maanta sheegtay in erdogan iyo putin ay ku wada hadleen telefoonka iskuna raacin inay sii wadaan xiriirka siiriya islamarkaasina halkaasi xaaladda la dejiyo si kastaba ahaatee erdogan ayaa u dhigay madaxweynaha siiriya bashaar al asad islamarkaasina sheegay haddii mar kale dhiig yar laga keeno ciidamadeena aan dhulka ku simi doono ciidan kasta oo siiriya ay leedahay fadlan nala joog.